inantu xeerkani sameeyo guddi baadhiseed maaha qaranka baadhisaha waxa u qaabilsan hay-adaha u qaabilsan waa in hay-adahaasi ay xeerka ku caddaadaan oo kusaanadaan haddii dembi uu dhacay ama khatari dhacday oo baadhis loo baahan yahay dee haddii khibrad cid u baahan tahay mooyaane hay-adaha qaranka u qaabilsan guddi halka lagu aasaaso wasiir uu qorqortana guddi baadhiseedo qaran ma noqoto marka horeba meesha macalinka lagu qodaya waa dhul qaranku leeyahay waa weeyaan ee maaha dhul qabi leeyahay mana aha dhul qof leeyihin maaha marka in la yidhaahdo golaha wasiirada go-aan ka gaadhayo cid rukhsad kala noqonaya rukhsad waxaa lagagala noqon karaa gabeli rukhsad la siiyey markii shuruudo kuqusan xeerkan oo rukhsad oo ku helay uu wax ka mida guriyo unbuu qof waayi karaa rukhsadiis ee kuma waayi karo go-aan wasiir iyo go-aan maxaa la yidhahdaa gole wasiir oo fadhiisa midna inuu rukhsad ku waayo waa sharci darro haanay meesha laga saaraa soo jeedinaya marka hore waxaan tusayaa oo aan la wadaagayaa tijaaniyada maxaa la yidhahdaa maadaama xeerkii macdanta qaranka laga hadlayo marxuumkii dhowrka maalmood ku xamilnaa markii dambena naftiisa ku waayey deegaan ka mida deegaanada jamhuuriyadda soomaaliya ee la yidhahdo milix runtii marxuumkaasi uu qaranka ka mudnaamu helin wasaaradda macdanta iyo hay-adaha gurmadka ee deegaan ee u qaabilsan arrimaha waxa weeyaan cidalle cid jamhuuriyadduma karanayo xukuumaddu qalabkii ay haysatay iyo gaadiidkii iyo lacagtii iyo waxaa maadarag loogu kulman waayey inkaas kobada cisho meesha ku jiray markii dambena kulman waayey waa dayacad waa mas-uuliyad darro dadka mas-uuliyadoodu hayso oo aad maadarag aad ka seexanta amaad ka dhuumata ilaahay baa xisaabin doonaa inagu inaan kula xisaabtanno dadkii mas-uuliyadda hayay waa waajib na saaran mudana guddoomiye iyo mudanayaal sida uu sheegay xildhibaan jimcaale xeerkani waa xeer muhiimad ballaaran u leh qaranka iyo guud ahaan shacabkaba runtiina xoolihii dadkani lahaayeen way dhammaadeen dulka daaqi jiray markaa waxa weeyaan waxa hadda loo soo jeestay waxa weeyaan waa macalinta markay dadku waxa waayaan billahay badal ku keenaan imika dhul badan oo galbeed ka mid ah oo forame iyo bagyaareere iyo dhulkaas ka mid a dahabka qaar ka mid ibad usoo baxay oo dadku maadaragtay bannaanka ku hurshadaan beryadha weyn meel seemaan la yidhahdo halkaasoo dahabku ka soo casaado meelii sagartay ku dhacday bannaanka usoo baxay ciidan baa la keenaagay markii dambe waa laga soo qaaday ciidankaasi wasaaraddana waa iyo dalisyada ciidankana uga maandaqaynaa inay dadkaasi maaragtay maratay xoolahoodii waayeen inay kuuraha maaragtay nin qarabsan iyo nin qaraab hela in dadka laga hor istaaga maaha xeerkani waxyaabaha inuu ka hadlay maxayd waxaa ka mid a waxaa yara dadka soo urursanaya sidii loo yigeyn lahaa loo suuqeyn lahaa waayo wasaaradda macdantu bebiyo laga saareen haddaanay suuqgeynta waxay dadku usoo faraxasaanaaaaaaa ka shaqeynayn ma garanayo wax kale ka shaqayso markaa dadkaasi aaa inta kasinaya waxa weeye waxa ay soo helaan waa lagu baksaa ragba maadaragtay iyo dad shayaaba maadaragtay sifaal iyo qiimaha u dhigmin maadaragtay uga faa'idaysa dowladnimaduna waxa weeyaan inay dadkayga suuq u raadiso inay waxaa dalkayga ka soo baxaya inay maadaragtay qiimo u yeesho oo ay qiimayso oo ay suuq u samayso weeye malaha deynta miisaaniyadda iyo cashuurtii gaadida dowladda oo yaqaana malaha ka qaran oo qiimaheedii faaligiga la ilaaliyeen in dadka suuq loo raadiyo maadarag dadka sifaha kala duwan ee aan filaa nidaamka maadaragta nidaam loo sameeyo waa lagama maarmaan horta xeerka macdantu noqonayaa wax shidaal la yidhaahdaa inuu meelna kusoo kala maaha waayo shidaalkii macdantu waa qarlaba mudanayaa wixii xeerkaa shidaal la xidhiira waa in meesha laga saaro oo macdanta keliya loo qaasiyado intaa markaa ka gudbo horta xeerkani sidii caadada ahayd dalkan waxaa dhibaato ku haya nin mas-uula oo daraaf xeer soo samaynaya oo isagu fulanaya maragii fulay wakiilada maadaragtay dee miisaaniyadkii ku samayn lahayeen xeerarka iyo maadaragta shaqaalihii iyo khibraadkiigaa lahaa maadaragtay dee loo jiday
مركز إذا قرأ حتى الصوت بعيداً حيال واحد يصور لك يا شعر يبوا عليك أي طبعاً يعني كم يسوا باكرين وهو سيكا وداري النظامية قيد الدولة سيدي عادة ما هو وحشار تنين لو تريوي سيدا تلتين معلم ووحا في كذا قلبين حضي أي ناس تحدد لهم قريب حضي ناس تحدد لها كان لو قلنا سي تحدد لما رأيوه من أمسن وضلت يدقى الضل كواف أحسن أن لغتي أن لغتي تحمام أقول على عائلة إن تبقى عن لغتي قدروه وسجري في الكويت أن وحميمة وضل خاصة هي الطمنات فقرة أفراد dad ee ka qoray waxay kuwe laay wa garan waayay waxa la silaba awoodo bal qoray awoodo wasaaradda macdanta iyo biyaha waxa macdanta iyo awoodo wasiir waan laba qoraal isnuudona wax loo kala qoray wasaaradda waa wasiir qoray waayo waa hal qoriyo simida wax shuruudo ay ku kala duwayno inama jirto hadii daagaasiba ku iyo
marka in la yiraahdo golaha wasiirada golaha ka gaadhayo cid rusad kala noqonaya ruqsad waxaa lagagala noqon karaa gabadha rusad la siiyey markii shuruudo kuqusan xeerkan oo ruqsad oo ku helay uu wax ka mida guriyo unbuu qof waayi karaa ruqsadiisii kuma waayi karo go-aan wasiir iyo go-aan maxaa la yihahdaa gola wasiir oo qoraysa midna inuu ruqsad ku waayo waa sharci darro hanay meesha laga saaraa soo jeediyo